calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan salaamay calan sida media alensida media waa salaamay madaxda sare waa salaamay mowjada waan salaamay mowjada masha Allah mowjada Allah noo deesto xog ogaal Allah noo deesto haday maxay ahayto hawiye u qiimo leeyahay ma aragta hawiye duu qiimo leeyahay wala meel waa uga soo baxdeen waxna waa u sheegteen yaa haduu hawiye inuu wax qabsado rabo hawiye haduu rabo inuu wax qabsado daar calasow iyo bacalwaan iyo calan sida media ee ilaahay siiyey hadiyad alla siiyey weey iyo idaacooyin kaleo iyaguna badan oo maasha allah ah marka waxaa inin dhahay calan sida media waan salaamay hawiyow waa inin salaam hawiyow horta waxa magu jira madax qoyan midi saawira midna lagama samro wala hawiyow waa liitee oo mucaarad ku waa liitaan waxay ku liitaan baa inii sheegayaan ninkii aa ogeydeen oo meeshii la ogeytay inin kaga soo baxay oo inta soomaali oo dhan saqiir iyo kabiir loo istaagay taajka loo saaray oo isagu taajkii inta iska rifay hoosta ka galay fahad iyo farmaajo gadaal ugu laabtay jeebka ugu laabtay maxay masna in kugu soo direen oo aad u aaminteen maxaad hadalkiisa ku falaysiin horta hawiye waxaa caddaatay inay nafi hayso naf inay hawiye hayso oo meel uu tabar waayey oo meel uu arrinkau maro waayey baa caddaatay tabar yara haysana maahana waa sixiran yahay war hawiye uu qur-aan akhrista war hawiye uu qur-aan akhrisid war tubooyinka biyaha sixir baa layn kugu daraa war wakaaladda weynoo biyaha sixir madaxtooyada laga suubiyaa layn kugu shubaa war hawiye qur-aan akhrista war minii la yaabay yaasiinka war faafiruu ilaallah war hawiye qur-aan akhrista war qur-aan akhrista ninka baraanjiga oo ra-iisul wasaaraha lagu sheegay waa baraanji baraanjigan riwaadaha yaryarka masasullada yaryar oo soomaalidu dhigaan ma aragtay wallahi billaahi wallahi qosol ma jira waa serios kowdha laakiin ra-iisul wasaaruhu horta waa baraanji waana debdemis markaa kacdiin oo xoogaa yar isburburtiin oo wax qabsan tagtiin baa xoogaa sixiran tag shaarka loo soo mariya laynku soo dhex tuuraa marka ninka baraanjiga waroy ka tanasula hawiyow jooga war ka tanasula war hadda horta hawiyow horta hawiyow halbaa inii sheegaa ilmaada riyaano hawiyow oolde habargidi waa dabadhilf habargidir hal qof oo aan dabadhilf ahayn laguma arko habar gidir waa hoobad madaxweynaha iyagu waa dabadhilif oo ra-iisul wasaaraha iyagu waa dabadhilif oo hogaamiyihii habar gidir waa dabadhilif wasiire iyo dad hoos hoose iyo dadkan dhexe iskaba daaya kuwaas waaba hadda waan waaba dadkaas iskaba daaya waa ahaadeen horta wiil walba inii sheega dardaar masaakayn siinaya weligeed iyo alleed waxaa la odhan jiray habar gidir baa wax qabatay sacab baa calanka keenay un c bay halkaa ka soo abuureen maxay ahayta geedkan la yidhaaho war habar gidir baa wax qabatay rangeles habar gidir baa kicisa horta hawiya waxa nala ku baabi'inahayo oo nala ku gaargaabinahayo oo al-shabaab gosha nala kaga geliyey oo maxay ahayto inta ajnabiya oo dabargo-eega ka shaqaynaysa waddanka muqdisho nala kugu soo fariisiyey waa waagii waddanka gumaysiga geli lahaa oo rangeles ku soo tala gashay inay waddanka qaadato caawintaa iska caawinay baa ummadda soomaaliyeed nala kaga nicibiya hawiyow annaga adduunweynaha nala dirirahaya sida falastiin baa naloola dirirahaya haddaa hawiyo nahay hawiyaha falastiin falastiinka hawiyaha iyo falastiinta runtaa baan kala nahay ma fahantiin aa fahantiine ciddii dhaqdhaqaaqa lagu malaynayay oo habar gidir waa hoyatay waa isdhiibtay gaaladii iyo waxay raaceen iyo dabadhilifkii adar hawiyo wax ma qaban kadhaan waa laysku fadhiyaaye adar hawiyow hawiyaha kalow wax ma qaban kadhaan maanta gumaysiga ma naga bixin kadhaan farmaajo gacantiisa ma naga saari kadhaan maya dhahno wada xareeya dee aan iska dhammaano qaraxaasan lagu dul xirnaado
أقرأ هو ده هو إنه قبر على بس ضب تشوف هدين وح كلمة تيران وحبر قدر يرايا لسكوها اللين ورهال معارضة لغو معركة هال معارضة كل وضا فرماتي يفهد وكل هالكهم قرقة دليل جاس بي وضا راعين دليل جاس معركت بي وضا راعين ضد بي سدنينين دل بي سدنينين حبر قدر وهويته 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 هويها كالوح مقالون كدان ما يدها دي وده هيدا كل جين دور عنا هين سارنا شباب قوشا هين كوكوشيرو اكنبو هين دمائيو فرماتي فتاده هين كفوكو لأسد أدونك هالكاسو سوكو شبت مغليسين أدونك هالكاسو سوكو شبتاي دب دميس كان إلا رئيس الوسارة بغير مرقب عواي رئيس بربورتان أيان دو إياد إياد بقلب وحن ناقول إسنا مركي معارض كاوحد إساهاي ورط معارض وحيني شاك نمبا وضطان فرماتي أنا نمبا وضطان فرماتي ننكي سمركو بوبو أدونك ننكي نقود واقضة حق مركو رئيس الوسارة كيس أقود واقضة أدونك نكينا رئيس الوسارة أقود واقضة حق مركو حلبان كيس أقود واقضة أدونك نكينا حق حلبان أقود واقضة ها حلبان كينا حق أقود واقضة ما ها لبدا بدا هسكاك بسمت ألو تي تيرون غيرها أورب هل إسكو سيدولو ما هنا والله بان ورئيس الوسارة داني نهي وفرماتي هاد إسكي بدا وفهديني بابي وبلايا نقش هل كال نين بارئيس الوسائر وحق الجي نين كاس نهوي وكلهم قبتين هي وانين كي مال كان نولها وما انت هدا اسكود على سانة دا نوقع دي لها وانين كاس هبل عبد الله سودن كيريو سودن مليون ميوة مركة وحكة له ودغ دغاق ودانا او رئيس الوسائر اينا هاي او هبل قدير اينا هاي سؤال ما اركو هذا الكي يقومين وكو كتشلو هوي هدا اما اول با نوتن بان اهين دها وح انقبان كرنا لما اركو أنا هبر قدير واهويتي هبر قدير هوية وينو هبر قدير يا فرماتشو اسكسي سجد دافع ووضنك الطلاو قبط أما نبدا هوية ها نبدا هوية نبدا هوية أقرأ أول سعونا دا هوية برطا اسكا كايا صارنا يده لا إله إلا الله محمد درس إله أم بلاي أولاد نغا قران الله فرماتش أولاد ديبو نغا قرط ورطدوالي كونو أول واركو ديما اللي اسكد داي وريلما انقرق كد الحريه يا ارضها ما يوم البابا هي ورقيب كيبو نغا غورتو ودياش بو نغا غورتو عقلينتي بو نغا غورتو نتم بو نسيو تاغي مر دو هب رايي يا الحتوشيه سيد ددكان عبانك اوديه هبر اس انتي اولاد دارن اولادو كدقاجيسو جيتم هي مار مر دو وخا هويه كو هرهي اوديه هبر اس جيدين هي او قبلنا بس با كو هرهي ما فهمتين وباركي بو نغلا بحين فرماتيف هذه مدة كلا تلو قدر ولا سكيلين كرين دقي قلا هي جينا داف يا ترسيس بيقول الدين هو إياها قدر ولا سكيلين كرين بيو قدر ولا سكيلين كرين وهذا قدر أرض الله يعرفه تكون مظهر دوس فرد جدا في فهل الواقع لا في على الغطور قدر هرت سكيلين بفر أن فرماتي سكيل بفر تقدر هي سكيلين لا قادره قوده بدل اسكله لا اله الا الله محمد رسول الله الى هباء مسير هل نغ دغين هوي هباء مسير بن نقض هباء مسير السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وانا دي السلام على سيد ميريا ادي ابان دي السلام يا عبد القران كان دي السلام يا اوه يا سمالندره جوقت مغالده بربره وعيو وصافي وحاند الله الله يبارك يا الله إذن حفتيو سيدادتك وقبض لغيسان فك ترينكو ده يا عبرادو ده الله إذن حفتيو الله إذن الاليو هدان كديبت فكر كيغا nimanka reerka wiye xallale wax dunyale wax loola haray ma jirto farax baa lagu hayaa inkana doorashada waa talka maraysa waxaan ku dhiiglayaashii loo xiray meel walba la doonayo in loo lagu soo saaro gacan ku dhiigle ummadii xasuuqay خاقية الضمر وحويي هوي أنا وحكو كوباباي وحويي وكوبكي يبوضو ذاك قيتش وواني منك معارضك منك معارضك
tuugta iyaga ka mida loo soo rakaabsanayo. Anigu waxaan odhan lahaa horeeryada iska tuura, magaciin bee iyo heeryada iska tuura. Waa heeryada iska tuura hubka qaata, heeryada iska tuura hubka qaata, ordaalinkaydina shiya iska qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed. Haddana waxaan maanta jeclahay in aan ka hadlo arrinka Professor Jawaari oo laga boobay kursigiisii. Marka ugu horeyso, maamulka Koonfur Galbeed waxa ay shaashada soo saareen inta ay maaragtay aqoontoodu eeg tahay administration ahaan. Professor Jawaari ma ahin mid la weydiinahayo clearance ama warqado, sababtoo ah already asagu wuxuu ku fadhiyaa kursigii, waa ninkii lala tartamahayay. Asaga waxa keliya oo maaragtay kursiga uga tegi karaa asagoo dhaho sanadkan ma u tartamahay, laakiinse inta asaga uu joogo lagama rabo xataa in uu bixiyo lacagta maaragtay dadka kale laga qaadayo, sababtoo ah asagu waxa uu ku taagan yahay kursigii ayuu ku fadhiyaa, waa lala tartamihii. Waa adigoo haddan tiraahdo Farmajo certificate ha soo qaato, no, uma baahno. Wuxuu u baahan yahay oo keliya in uu yiraahdo waa tartamahaya. Marka ma asagii Professor Jawaari waxay ahayd in asaga lala tartamo, maahin in la dhaho maaragtay ma tartamaysid. Dhibaatadaasna marka waxa ay ka timid waa madax maaragtay liiska loo dhiibahayo oo ay dixinahayaan madaxweynaha goboleedka, madax goboleedka ama governorska ma laha liiska. Arrinka haddaba sidee looga bixi karaa? Waa very simple. Soomaalida waxaa fiican in waxa ugu fudud ay qaataan, ay dhulkoodii iska burburinin, maaragtay dagaalna aynu isu horseedin. 275 members of parliament waa ay yaryihiin. Kuwa hadda lasoo doortay, kuwa kale lala dooran karaa, 275 kale la dooran karaa, meeshii waa la weyneyn karaa baarlamaankii. $3,000 ay qaataan membership maaragtay ninka baarlamaanka, labaa loo dhigahayaa $1,500 ay kala qaadanayo. The more of maaragtay ay bataan xildhibaanada, the more is good, because maxay ahayd waddankii waxaa gacanta ku hayo dhowr qofood, maahin hal qof. Midda kale waxaan aad iyo aad uga xumahay maaragtay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Galmudug Qoorqoor, labadooduba maaragtay ay muujiyeen feelingkooda ay ka qabaan administration-kii hore, madaxweynayaashii hore. Waa laga fiican yahay in miraayada intaad soo istaagto aad maaragtay feelingkaada aad ka sheegto, sababtoo ah mar haddii aad hogaamiye tahay waxaad tahay trust. Marka haddii lagu aamino oo aad cuqdadna qabto oo aad miraayada ka sheegto, waxaan u malaynahayaa waxaad ku talagashay in aad madaxweynayaashii hore keliya aad u tabiso, laakiinse waxaad u tabisay intii madaxweynayaashii hore maaragtay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif maaragtay supporters-kooda ahaa, feelingkaadii ayaa gaarsiisay. waxaana iska dhigtay nin maaragtay cuqdad u qaba dadkaasoo dhan. Marka siyaasad ahaan kuma wanaagsan. Waxaan leeyahay intaad haddana ku soo noqotaan, apologize inaad ka sameysaan, because it's not good. Nafsan ahaan kuma fiicno, dad dhan ayaadna maaragtay wax u dhintay. Arrinta oo midowga musharaxiinta ay sameyn karaan waxa ay tahay ayagoonan maaragtay dowlad kale soo dhisin, waxa ay sameyn karaan maadaama ay yihiin saamigii doorashada galahayay, waa in ay lahaadaan
supervisions oo aad maaragtay kor jooga ama kor joogayaal guddiga maaragtay doorashooyinka. Meeshaas ayay mis step ka sameeyeen, taas xaq ayay u leeyihiin sababtoo ah waa garoon maaragtay banooniga oo kale. You have to have someone or arbitrary ku ah marka supervisionka rights ayay u leeyihiin. Qof ay ka weydiinahayaan malax, kuwaas kalena everybody wuxuu inuu haysto waa supervision oo guddiga, because waa bini-aadin maaragtay we can trust is not. Waxa waaye meeshaan waddan ayaa la xukumhaya, dowlad waa la dhisaya, trust ma jiro. Waxaa jira system, adduunyadu way ku gudubtay wax la dhaho trust. Computerkan wuxuu usoo baxay maaragtay trustiga intentional error iyo errorka kalaba in maaragtay lagu ogaado. Marka wax la dhaho ma jirto trust, system waa in uu jiraa oo la trust gareeyo. So supervision waa inay samaystaan oo ay qortaan xildhibaankii soo baxo. Sida hore aan u dhahayna, hadda arrintu way dhawaaqday. Waxa keliya ay uga bixi karaan waxa ay tahay in ay 275 kale ay soo doortaan. The more oo maaragtay ay dadku bataan, faa'iido badan ayaa ku jirto. Dadka ka shaqeynayo daahag dabadiisa oo lacagta bixinahayo waa ay ku badnaanaysaa inay lacag siiyaan maaragtay 500 oo qofood. Taas faa'iido ayaa ku jirto. Marka qof kasto waxa ay inay ku dadaasho waaye risqa Ilaaha bixiyo, hal qofa soo baxay. Mideeda kale, midowga musharaxiinta waxaa ka dhiman systemka waa inay ku dhex jiraan, inay markii horeba ka baxaan ma ahayn. System aad bannaanka ka taagan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waaga salaamay wiilasha dhalinyarada meel idaacadda joogo, walaalayaal. Idaacadda si fiican uma karo, laakiin iska garto meeshaan u jeedo waa idaacaddiina. Hadba waxa weeyaan waa loo jeedaaye waddankii, waa loo jeedaaye kii dalka meesha uga dhigay Xasan Cali Qeyraha halkaa dhigay hawiyo eh, halkaas asagaa dhigay habarta bukaanka ah. Xasan Cali Qeyraha, Xasan Cali Qeyraha mursaya laga hadli waayo. Anagu ma aragtay inagoo qorqoor u hiilinayna ama roobla u hiilinayna, anagu qofku uma hiilino ama qalad ku jira. Sababtoo wuu soo toosaya qofkaaga haddaad qaladka ugu sibood garayso, waa sii lumahayaa kowdhe. Marka shalay warhoy iska celiya, meeqaan in musharaxiinta war iska celiya. Farmaajo markuu soo xooray ninkii dihi jiray aniga iyo magacayga Farmaajo magaciisaan ku hadlayaae, Farmaajaan u socdaae dirsadaae, asagaan u hadlayaae, kabaqaadkiisii baan ahaye. La soo ceyriyey, wehel buu ka dhiganayay. Laakiin olagii Xasan Xaad oo shalay u baryootamay oo yidhi meel ma haysta, haa kuwa caadahaya markiiba ay mursaduba markiiba ay ku bilaabeen moogta, markiiba yirkeeyo la shaqeeya. Waxaana doorasho ha dhacday markuu yirkeeyo la shaqeeyey, markii horena wadani fiican buu ahaa. Marka hadda qaaqtiba noo bilaabanaysa daarad waatu ayda ka badiyey baaq ruufyaankiiyo qarsoconaayo shaydaankiiyo waagi horna raysi soorayaga qowre waa ku dhinta maqaan u sheegnay reerhay waa intay dalku u wataan. Marka labadoodu maanta halkaasay ka shireen, dalkeenna waxaa duminahaya nimankan xunxunka markaan ka gudubno qabar baa na duminaysa. War aalihiin allah diyahay shicibko dhibka idin haysta, ilaahay ma idinka qaadayo. Munaafiqiin baa tihiin, mid walboo yimaada idinkaa soo dhaweeyey ilaa cabdillaahi yuusuf aad u sacabtumayseen. In dhoolayaal baa tihiin, waad habaaran tihiin. Intaad bug tidhaahdeen safaaradda guba, safaaradda guba, qadar safaaraddeeda hala gubo, hala gubo, siday noo gubayaan haloo gubo, hala gubo. Qadar baanu gubtay safaaradda guba, war safaaradda guba. Shaarubla yuhuudle shaydaanku intuu halkaa fadhiyo iyo waraabuhu halkaa fadhiyaan guba safaaradda markuu soo degana diyaaradda dhan qarxiya. War ma sayan kartaa saas? War diyaaradda qarxiya,
roobla haan wax sheegayo ma jiro halkiis xalay wuxuu iga anfacay malaha waxaad dhoobteen daadiya buu haa waajibku inuu yiraahdo dib loo bilaabo laakiin waa idin aaminay waa idin dhaariyay dad la aaminay waa dhaariyay ayagaa meel xun tagahaye laakiin roobla halalku wuxuu ahaa inaad tidhaahdo waxaad dhoobteen daadiya war dadweynehu kaca haddii ciidan meesha joogo badbaado qaran ma jirto waxna waa la leeyay waxna waa la iibsada waa kala daateene waa hore soo geli lahaayeene badbaado qaran laga baqanayo ma jire maroobliyo farmaajo handare anaga na xukumaya iyo fahad yaasiin sixiroolayaashaas roobla ka u haddaan lagaa siin markaan waa markaad dhiman lahayd noolaan maysid meela kugu dhacday ruufyaankiyo meesha hawiya yaalla alaa maanta dhigay magacaaba dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.